وده هذا التوصو قدك تليفون كأيان نحمري لبدا مدحوينة إيه صوماليا إيه كان تركيغا سيدا لغو باهيي بغوغا أي دولادة صوماليا كله ده هاي دانكا انترنتكا مدحوينة ها دولادة فدرالكا صوماليا حسن شاق محمود أي قدك تليفون كلها اللي لغي سجمهوريادة صاحبك دولة صوماليا إيه تركيغا مدانا رجب دايب أردوغان وده هذا الكودة أي حوغا لغو ساري حرير كدو إيه لبدا الدل muhiimadu ay leedahay nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka labada madaxweyne ayaa markala adkeeyay istaraatiijiyada iskaashiga labada dhinac gaar ahaan iskaashiga difaaca iyo horumarinta dhaqaalaha xasan sheekh maxmuud ayaa hoosta ka xariiqay doorka turkiga ee dhiirigelinta wadahadalada nabadeed ee lagu xalinayo caqabadaha horyaala gobolka madaxweynaha dowladda soomaaliya xasan sheekh ayaa xusay in soomaaliya ay soo dhaweeyneyso dadaalada turkiga ee waanwaanta iyo wada xaajoodka garwadeenka ay ka tahay una dhaxeeya Soomaaliya iyo Itoobiya isaga oo adkeeyay in iskaashi kasta uu ixtiraamayo madax banaanida midnimada iyo xuquuqda qarannimo ee Soomaaliya lana raacayo sharciyada iyo sidoo kale nidaamka caalamiga ah dowladda Itoobiya ayaa damacaysay qayb ka mid ah badda Soomaaliya kadib heshiis ay ka siixdeen hoggaamiyaha maamulka gobollada waqooyi ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kaasi oo noqon waayay mid miro dhala kadib markii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii ugu horeysay ee wadahadalkaasi uu soo ifbaxay gaashaanka ay u daruurtay Itoobiya ilaa iyo hadda ma aysan ka laaban is-afgaradkaasi ay la gaartay hoggaamiyaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi balse dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay inaanay marnaba aqbali doonin wax waliba oo ka hor imaanaya madax banaanida Soomaaliya Turkiga ayaa bilaa ka hor magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ku casuumay labada wasiir arrimaha dibadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya wajiga koobaad ee wada hadalkaas natiijo rasmi ah kama aysan soo bixin waxaase dib loo balamay bisha September ee sanadkan 2024 وزير كريمها الدبادة اي تركيغا او دوان سعودال كوماريا جيسك افريكا ايا شاقاي ان وانوانتا لبادة دل اي اثوبيا اي الصوماليا اي سي سعونيسو اسلام مركانا اي اثوبيا دولد الصوماليا ستو ساوقعد صدونتو اني كهشو دكاد اي كلاسو دكتو ويحي اقبا تاسي او كدigan ان هشيسكي او دحيي مامولك الصومالي لان اي اثوبيا او ماشاك بحيو dhowaan ayaa la filayaa in markale labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya wada xaajood ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga oo ku dhaxmaro magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga Turkiga oo saaxib dowla ah Soomaaliya ayaa bishii Maaj ee sanadka 2024 waxa uu dowladda Soomaaliya kala siixday heshiis dhanka difaaca ah oo lagu gacansiinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskaasi oo sidoo kale qeexaya إلا soo saaro shidaalka dabiiciga ee ku jira badda Soomaaliya iyo in uu la bixi karo kuluunka ku jira badda Soomaaliya Abdiftah Maxamed Uusmaan Shabeel TV Muqdisho abka dahablas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhamaana adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahablas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahablas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.